السلام عليكم ورحمة الله اسكو سو نقد وناكسن مقالك وحان كيغا هالي دونا اما كيغا جوابي دونا سؤال مركاسي وي سو دري قف چنالك كو حران سؤال شو حيو ديگان تي مركاسي سيدتان سيدان مركاسي سؤال شو وفهمي wuxuu leeyahay markaasi ama wuxuu isbarbardhig ku sameynayaa dropshipping iyo programming ka guud ahaan web development ka oo wuxuu leeyahay markaasi keeban qaata wuxuuga yani waa su'aali ra adag sababtoo ah dropshipping waxay markaasi tahay su'aalahan in aad soo iibsanaysid alaab adigoo markaasi ka keensanaya alaabta meelo kale oo adigu tukaan aad adigu leedahay kama keenaysid marka waxaad samaysansaa website adigoo isticmaalaya sida muxuu ahaa Shopify ama tuulalka la midka ah oo uma baahanaysid markaasi cid website-kii kuu samaysay iyo waxyaabahaas marka alaabtii baad keensansaa kadibna waxaad ku gadaysaa ama ku iibinaysaa alaabti Shopify. Waxa kale oo jirta qayb kale oo dropshipping ah oo ah in aanad adigu alaabti muxuu ahaa taabanaynba oo kaliya alaabti aad dalbaysid qofkii markaasi kaasoo dalbaday markaad aragtid aad u sii diraysid markaasi alaabti. Website-kaagii buu ka dalbanayaa qofkii adigu bartaasaad ka arkaysaa kadib waxa aad ka dalbaysaa alaabti waddan kale adreskin waxaad ku qoraysaa markaasi qofkii kaasoo dalbaday yani adigu markaasi waxaatay qof aan marnaba alaabti faraha ku dhigeyn oo maba arkiisidba markaasi alaabti yani qofkii kaasoo dalbaday iyo meeshii aad ka dalbaysay ayuun baad markaasi isku xiriirinaysaa taasa markaasi la dhaa dropshipping laakiin waxa jirta qayb kale oo iyaduna dropshipping ah oo ah inaad adigu markaasi alaabti la soo digtid oo aduu alaabti maamushid logisticski sida qofka loogu geeyay iyo waxyaabahaas oo dhan marka qaybta dambe ee dropshipping taahi waxaan oranaynaa taasi waa mid marka lagu kalsoonaan karo sababtoo ah wixii alaabti lagu keenay inta aanad u dirin markaasi macmiilkii ayad markaasi checking garayn kartaa quality-gi iyo markaasi waxyaabaheedii oo dhan laakiin tan muxuu ahaa aad isku xiriirinaysoon qofkii markaasi alaabta doonayay iyo markaasi producer-kii wuxuugaa waxaa ka iman kara markaasi waxyaabo fara badan oo qofkii haddii alaabtii uu baahday inuu dib u soo celiyo yacni waxay noqonaysaa mashruuc dheer sidoo kale haddii alaabtii uu dalbaday maahee tu kale loo keeno handaro waxay noqonaysaa adigii waxay kugu noqonaysaa barnaamij kale marka dhinaca ugu weyn laga eegana quality-ga markaasi alaabtu muxuu ahaa ma checking garayn karaysid marka qofkii toos loogu dirayo yacni taas waa macluumaad ku saabsan dropshipping-ka marka dropshipping-ka dhan waa intaas weeyaan halka web development-ku uu ka yahay xirfad markaasi la barto oo aad markaasi ku shaqaysan karto oo aad adigu samaysan karto markaasi muxuu ahaa business oo website intaad samaysatid aad alaabti markaasi keensan kartid oo aad halkaasi markaasi ku iibin kartid marka haddii aan soo ururiyo su'aashu wuxuu leeyahay markaasi yacni labadan keeban qaataa wuxuugaa san hore u sheegay waa su'aal adag haddii aad adigu doonaysid markaasi xirfad ahaan inaad u baratid shayga waxay la tahay markaasi programming-ku sababtoo ah wax mustaqbal leh oo lagu kalsoonaan karo oo hadhow toona aad markaasi ku shaqaysan karaysid halka dropshipping-ku uu yahay markaasi yacni xirfad uu iska yahay oo wax kastoo markaasi la bartaa xirfad weeyaan laakiin haddana maaha waxaad ku kalsoonaan karaysid sababtoo ah haddii aad muxuu ahaa iminka alaab badan keensatid oo aad muxuu ahaa samaysatid businesska ma hubtid markaasi in alaabtaas ay gadmi doonto in markaasi barnaamijkaas kuu hagaagi doono iyo waxyaabahaas oo dhan yacni anuu just fikraddaydu ma dhiibtay marka adigu muxuu ahaa adigay noqonaysaa markaasi inays egtid waxaad doonaysaa inaad businesska noocaasa bilowdid mise waxaad doonaysaa inaad xirfadan aad baratid oo hadhow toonan aad markaasi business ku bilaabi kartid
shaqana aad markaasi ku heli kartid. Yani adigii marka ka go'aysa taladu labada inaad kala dooratid, intaana gabagabeyn muuqaalkan dropshippingka waxyaabaha haddii aad ku guuleysatid markaasi businesska, oo aad markaasi website weyn oo caan oo dadku ay wax ka gataan oo magaraansa lagu kalsoonaan karo alaabta haday xumaato qofkii uu ku celin karo oo alaabti u soo bedeli kara. Yani haddii aad si fiican u samaysatid dropshippingka, yani waa business aad muxuu ahaa macaash fara badan ka samayn karaysid. Marka yaanan anigu markaasi odhanayn dropshipping iska daa oo programming markaasi bro, yani maaha ujeedadaydu inaan taa ku leeyahay. Adigu markaasi isqiyaas sababtoo ah macluumaadka su-aasha kuma wada jiraan. Yani shaqsi ahaan qofkaad adigu tahay kuu saamaxaya markaasi jeebkaagu inaad dropshipping ka bilowdid, inkastoonan u baahnayn markaasi dhaqaale saa u buuran dropshippingku. Waxyaaba badan bay markaasi ku xidhantay su-aashan ka jawaabitaankeedu. Marka intaasan doonay inaan ka idhaahdo, intaasan marka kusoo gabagabeynaya oo xarijeynaya markaasi inay jawaabtan ku anfacday adiga iyo markaasi dadka kula midka su-aashan oo kala qabay. Tani intaan muuqaalka dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadeed.